dawadayaal meel kasoo adduunyada ka joogtaan waa idin salaamaynaa. Halkani waa studioga TV-ga caalamiga ee Bulsho TV ee North America, gaar ahaan maanta baraasku ka imanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa aniga iyo saaxiibkay Cabdi Aare, wariyaha weyn ee caanka, oo qaada dhigi doona barnaamij ku saabsan doorashada Somaliland, sidii ay u dhacday, dadkii kasoo qayb galay, hadday yihiin ajnabi, hadday yihiin muwaadiniin, hadday yihiin, iyo sidii doorashada loo galay, nadiif tahay, labankii la galay, dadkii 2 o'clock soo fadhiistay. Taas kadib tirintii iyo codadkii khilaafkii ka dhacay halkuu maraya marka cabdi hortooda kaasoo ku dhibay dhibaadiga Minnesota ka waa saan ognahay waa meel aada u qabow, waana meelaha ugu qabowga badan le Maraykanka iyo North Americaba. Dadka meeshan u dhashayna way nala yaabana xiladiiko Afrika joogo kuleyla halkaasaa ugu dul qaadataan. Marka waxaana arrimo kala jira oo na kululeeya, hadday tahay shaqada, lacagta, dhaqan wanaagka dadka meeshan aan ugu nimi, waxyaaba kala jira oo ayaa noo gaaranoo gaara oona kululeynaya oon ku ilowna qabowga barafka meesha. Laakiin cabdaro dee hargeysa lafteedii kulaylkeedu cirkaasu maraya imika last 2 weeks-kii manaa ma waxa isbedelay dhehe doorashooyinka doorashadii laftehdahawadii baa kuwaatay hawadii isan ugu lanahay halkan kulaylka waxyaaba kala na kululeeyey taa dadkii baa kaasan baa taas waa kafta weeye. Waxaad ka wartaa ijmaal oo barnaamijkan waa kii falanqaynta siyaasadda inta alaabaan isla qaada dhigi jiray dhinaca North America iyo dadka fiiraha Mareyka ku nool ee gaar ahaan Minneapolis kasoo ururnay guud ahaan adoo soo koobay doorashadii sideed u arkaysay adigu qaabka u dhacday iyo doorashadii caalamiga iyo doorashadii waxaan u arkayay runtii doorasho standard caalamiga oo maartay si fiican u dhacday, caalamku kasoo qayb galay over ama in ka badan 72 dal baa yimi, 6 goob joogi ayaa yimi ajnabiya. Inkastoo dowladda Ingiriiska ay iyaduna fikirinaysay barnaamijkaas, indhaha caalamku way kasoo jeedeen. Waxaan ka daawanay TV-da caalamka siday ku fargareen ama uga hadlayeen doorashada intii ay socotay iyo markii ay dhammaatay quruxdeediiba, oo kuwa qaar lahaayeenba Somaliland waxa weeyaan miftaaxii ictiraafka ayay maxay ahaytay u noqonaysaa doorashada faraa la gashay. Marka waxay runtii mid aad loo mahadiyey, aada u sharaf badan, taasina iskama iman. Waxay soo martay marxalado kala duwan, Somaliland sida ilmaha yarkoodu soo koraysay, maanta meesha marsa waa mature ayay noqotay, ama waxay noqotay way arag bay ku noqdeen. Marka taasaa keentay inay si fiican nadiifa aan cidna is riixriixin, cidna wax isweelin, sidii wacdana ku dhamaato. Sidee noo arkay nabadda? Waa aad baa loo amanay doorashada caalamka dhan baa amanay, idaacada caalamka ka hadlayay waa sidaad sheegteen ictiraafka Somaliland furihii koowaad ba noqotay, dadkaa Soomaaliyeed xitaa meelaha kale ku nool oo dhan ba usoo hambaliyeenay qaabka u dhacday, haddana waxba khaldamay. Xaggee marwan kale ka dhashay? Horta sidaba bilaadanku waa isqabtaan, oo waxa carabkii labadan baa isqaynna. Doorashadan sidii la filayay way u dhacdaysaa sheegnay, ee doorashada iyo codbixinta iyo arrimahaas. Laakiin khilaafka wuxuu ka yimi markii ay shaki ka muujiyeen ama ay ka shakiyeen nimankan ii sheega xisbiga Wadani uu ka shakiyeen sida qaabka ay wax u socdaan iyo qaabka doorashadii markay dhammaatay codbixinteedii, iyagoo sheegay in meelaha qaar ay ka codeeyeen caruur yaryar oo aad u dayar oo de qaarkood aan ka arkaynay warbaahinta aan ka arkaynay oon ahayn wax la dafiri karo, runtiina shaabad ku noqonaysaa Somaliland, sumcadeedii horumarkeedii ku noqonaysaa. Waxaa kale ka cawdeen sidoo kale in meelaha qaar cabdow laga soo saaray muraaqibintii xisbiyada goobjoogyaasha xisbiyada u joogay laga soo saaray, kuwii mucaaradka laga soo saaray. Shalay waxaan akhriyay journal Ingiriisa oo waraystay goobjoogyaasha cadaanka meesha ka hadlayay, waxay anaga laftayda mararka qaar waxaa dhacaysay in laga soo saaro meelaha codka lagu tirinayay. Marka cabashay noocaasaa jiray, waana iska dhacday caalamkooda markaan joognay, wax khilaaf ku dhici jiray. Marka meelo qaarna waxa leeyahay waa waxba lagu shubtay, marka khilaaf kalaas ku dhashay iyo guddidii doorashada oo tiri wax isbedelay ma jiraan. Hase ahaatee
hadallada suuqa galay awgeed watiin ogeyno waxa dhacay mudaharaad kaasoo ka dhalatay dhimashadii dhimashada wax loogu xumaado Allah naxariisto inta ku dhimatay adiyad ha taas khaladku taas waxa waxa la soo qabsan taas ahayd laakiin ma la oran karaa hadda wixii qaabka inkastoo dadkii degoobtogaasha ahaa aad booda markay argeysa joogeen gudaheeda inay lahaayeen wax macaan baa dhacay markii dibadda soo bixinay sheegeen khaldaad dhacay khaldaad meel buu ka dhacay waa caadiya laakiin arrintan hadda muranka iyo keentay isqabqabashada ma dowladda lagu eedeynayaa ma ciidamada booliiska Soomaaliya baa lagu eedeynayaa mise commissionka dusha saaran ee wixii khaldaad meesha ka dhacay anigu xarumaa ka wariyahaal oo TV bulsho inaynu arrinkaas say aynu aragno ama siin warbaahinta ugu arkayna uga sii deyno inagoo iyagoo wada dhexdhexaada wixii aanu maqalay waan dadku sii deyno iyo wixii aan baaritaan ku sameynay waxa weyaan horta nimankan muraaqibinta caddaanka iyo ajnabigiiba hadallada iyagoo gudaha jooga ayay sheegeen welina may tegin qaar badan baa majoysi waxa wan joogna ilaa ay dhinac u dhacayso waxaanay kale sheegeen in aanay saxay oo masiixitaanka u dumay saaran ilaa iyo lagu heshiiyo hawsha dhac u dhacdo oo amay noqoto doorasho saqiirtay ama noqoto doorasho najaxday ma saxayna yidhaan mana tegayaan qaar taga way jiraan qaar suu dhishay qaar taga way jiraan laakiin ma la ogolayaa dadka marka la tirinayo inay goobjoog ka noqonayo afkoors inay joogaan waxabay eegeen waxaasa ka mid a moogtay waa inay joogaan laakiin meelaha qaar waxay lawaan laga saaray san sheegay maanta dumisay waxaan arkaya nin isaguna safiirkii hore somaliland moogtay somaliland ee sweden runtii meelaan anigu weli muraaqiban meelaan kale ayaa laga saaray waa la farxumiyey waa la garaacay su-aal niyad xun dalkan aad ugu maqnaay muddo dheer oo aad ugu niyad xun buu baxay way xun tahay in dadka marka dalka usoo beheliyoobaan ay caawinayaan in saa loo galo waxaan filay fili waxbaa lagu qaadanaya doorashadan sida maaratay haddaba ay dadku ay usoo waayarkeen tan waa cashar weeye waa cashar la qaadanayo laakiin sidaan anigu arkay qolada inta badan cabinaysa waxaa xisbiga wadanay waa inta badan cabashada soo gudbinayay maray soo saareen buugaag loo keenay yidhaahdeen waa kan commissionka laftiisa marka ayaad waxaad moodaa inuu kala laba hadlayo marba weji dadku ula imanayo marna weji kale ula imanayo taa lafteeda waxay keeni kartaa inay bulshada kiciso ama dadkii dareenka dadka taageerayaasha xisbiyada qaarkood kiciso laakiin meesha midda muhiimka waxa weeye hadda waxa murmaya waxa weeye waa wadane iyo xisbiga xaakimka ee kulmiye bal ninkii la oran jira faysal ah la waraabe xaguugiisa ku dambeeyey xagu ku baqayay iyo xisbigii soo cod wallahi waa tala isweydiinayo xisbi saxaada qaran buu ahaa oo lala ku jira buu ahaa meel uu jaaniya cirib dhigay lama arko dadka qaar waxay leeyihiin xisbiga kulmiye ayuu maaratay dhan kala socda dadka qaar leeyihiin waayo waa xisbi mucaarada waxaan xisbiga wadana ka qaylinayna waa wax xisbi mucaarad maaratay hawl mucaarad weeyaan waxay inuu kashaadlist xitaa inuu yidhaahdo way saxantaha inuu yidhahdaheed laakiin la waayo oo dhisabiir ku dhaco may ahayn marka ilaa hadda lama hayo laakiin waxa lagaa faysal waa nin isagu inta badan labada ka taliya marka muranka soo baxa malaga yaaba inuu taraasalo yidhahdo kolley bal afkaaga hayso oo nabaddii raadi maya dee nabadda waxay ku imanaysaa cadaaladda ku imanaysaa inta kale wixii cadaalada waana sheegtay qulal xaqa walow mur hadduu xaqu xitaa wax kasa ka qaraaraya waana sheegtay imika qof muslim ka tahay shahaadadu aad markhaati furku khasab uu kugu yahay inaad qof muslim ka tahay marka kamu aamun inuu ka aamusan ma ahayn waxay ahayd muraaqibin baa ahayd u joogtay marka wadani laga saarayay meesha kuisa way joogeen lagama saaray isaga for some reason ma garanaa laakiin lagama saarayn marka waxa inuu ka hadlaabaheed inuu ka gabado may ahayn arrimahan aan anigu aada ula yaabay shakhsiyan markaan eegay waxa kamid a gobolada bareg intiisa badan barco xitaa lafteeda marka barcoda waxay da xaggaa kasiixiga o dhan cabasho fara badan oo dadka imanaya ma jirto moogta dhinacan galbeedka sidaad arkaysa badaan hadda daawinaynayba odayaashii saylac ka yimi ama beelaha iyagu deegaanadaa deg o dhan qoladan kale awal qaar waxay afkoodaba ku dhufanayeen ba haddii sidan ay u dhacdo dalkayga warkasaraynaan u danahayo gaboobiyii oo kale oo hadda lala sheegayaba qaarkood ba inay cabasho badan iyo dhagxaan badan lagu turtuurayo arrimahani arrimo cashar ba xilliyadii hore doorashooyinka soomaaliyan casharo badan baa lasoo qaatay laakiin ta waxaad moodaa inay ka yar doontay ti hore oo ay xasaasiyad leedahay sidaba u muuqanaysa marka haddii muran badan yimaado doorashadiiba kasoo qaad la kala helo sidee baad umaraysaa in labadan mas-uuliya hadda inoo muuqda faysal waa missing in action weye faysal uu maqan yahay isagu laakiin labadan isitaraasul ma samayn karaya sidii siilaayi iyo riyaal u sameeyeen oo kale taraasulka horta waa nin ku bilowna dalku halka kusoo gaaray waxyaaba badanna
تناسل بين الجيش والجبهة عدالة ما هي لكن تناسل إذا سمعنا اللي زديها هرو مرت وأنا وطني وأنا كوان ماني شعب دون كان لوك عانزين سبيشالي لوها بريق أفريقيا كوان عانزين تناسل كوان ماني آخر وحوية عند معمولة كان بوقي شنة ومدحيني شنة بريو سبدلية لكن إلى حرية دي إلى ممكن جريسك هايستي مربع معمول بس بدلية لكن شمال وسمال لنا إذا في استعجلنا نسأل وحوي سعيد بني كتكو بس بدلية وحوية خلط كي لقالي سجستي حمر لقوتي مارتي أن كتشك حتى العين حتى عشر دل سيدي يارسن محاولة تجينا أردي خلط كي لقالي فالماتي أنا لقيل oo Soomaaliland aan martay lagu burburin haddii tahay xisbiga haakimka dalka haysta oo laga aad looga cabanayo iyo haddii tahay xisbiga faatay wadani oo maxay tahay sigliftiisu ee mudaharaadii sameeyay oo dhibaatooyin dad ku dhinteen marka inkastoo xisbiga wadani ilaahay anagu mudaharaadii dhacay maanta dhawayto anagu shaqo kuma lahayn minaan aan ogeyn dantaydana ma habayn mudaharaadada waayo inay sidoo kale soo bixin ay ku aadanayeen xisbiga haakimka laga weyn waxa imanaya aakhirka in muxuu ahaa leeshiyo in la isu tanaasulo waa imanaysa dalkana dadka ilaashanaya gruub ama xisbina meel ma geyn karayo tan baad sheegtan kala kaga jawaabay intaan aan ka bixin waxaa jira dad badan oo ka cabanaya waan sheegnay dadka yar racoodayey waan sheegnay muxuu ahaa muraaqibta laga soo saaray waxba laga cabanayo iyo codka lagu celceliyey anigu rajeynayaa inaan duqda la wada furo oo la soo eego cadadkii meesha codeeyay tirinta laakiin iyo warqada in si xan yiin number iyo serial number ka way qaar baa lagu leeyahay labadaba isku jira oo ku jira meesha ee waxa jira dadka qaylinaya iguna sida madan serial local ICO oo kale oo doorka aad u dhaarsanaa inay codeeyaan codadka ku yimaada oo doorashadii hore ee dowladda hoose iyo wax tirsanayay baa aad kaar ku qaatay jabuujina ka soo galay oo labadaba ku nool yihiin si codka u bixiyaan hadda waxa ku xiran Zeelac muxuu ahaa lug Zeelac baash leeyahay oo lug hay ku xiran saddex askari sala sheegay diiday in saaduqo doorashada ay ninka customka haysta ee hebel magafa leeyahay oo ku eedeenay inay lahayn inuu soo galaabi dooniyo inuu maartay waa codka fargeliyoon u diidnay dadna wala xiraa taa ka cabaneen waxa cabaneeyo kala gidibirsigi ama samaron aad ugu cabaneen waxa la xalal keeno xaaladdu aad maqlaysay meesha maraysay waxaan idan aad uga xumahay gabooyaha beesha la yidhaahdo beeshagabooyaweyne gabi layidhahdo oo dalka hore wada degta codkoodii waxay idhaanu meel baanu siinay xor baananuna dadka ay siiyeenna welibaabay soo bixinba nijinal may soo bixinba marka halkay kulmiyada ay leeyihiin xisbigu wadan uu degdegayaayo weli jisa ma soo bixin iyaga laftooda waxay ka degdegayaanoo dee xaafadahay ay shiidayaan dadkay laynayaan iyo dee wax weyn waa khald weyn intii jowl may soo bixin mid kale qofku meesha rabo uu codaynaya marka taana waxaan filayaa dawladdu kula wagtahay waana shaqadeedii iyada wax ka qaban doonta bal arrintan cabdiraxmaan markuu hadlayay dhowr jeer oo wareysiyadiisu hadlayay wuxuu leeyahay waanu heshiinay cabdiraxmaan muxuu leeyahay commissionka kale waanu heshiinay wixii lagu heshiinaa afka kuma dhufuray wuxuu kuleeyay waanu heshiinay dadkiina wuxuu leeyahay stajiya marka waanu heshiinay iyo wax uga jeedo baa mura keentay arrintan waraaqihii ilaa kala soo dhigay daawanaynay commissionka markii hore way diideen waxa waxba kama jiraan markii dibana way qarteen arrimahaasi meena khalkhal iyagu keeni karaen ismaandhaaf kale runtii waxaa la odhan karaa khaladaad badan ayaa ku jiray shaqada commissionka dayna dhacdo maahayn inuu horta qof loo diido inuu muraaqibi galo meesha laakiin qofkii ugu weynaa ee meesha loo diiday ee waliba loo geystay gacanta maartay faadmo siciid oo kale arkay ninka guddoomiyaha uu ahaa muraaqibinta wadan ee jooga meesha la yidhaahdo waxa leedahay samdi kaysin ayaa maranaya awdal marka khaladaadkaas horta inay waxay khalad ay galeen bay laakiin waxa fulayay laftooda tahay waxa hunde wax ku ay diris ka qaadanayaan iyadoo dadka qaar ay codsanayaan bay inay iscasilaan maadaama khaladaad sameeyeen kukubashiko dadka qaar baa dalbanaya laakiin waxa mulka sameeyay tahay too early walay waayo gacanta ku hayo wixii inay goor hore tahay mid lagu degdegay taas maadaama halkii aanay kala saarin tala sheegaysid cabdiraxmaan isagu markaad dhegaysatid labada qof gudoomiyaha commissionka doorashada iyo gudoomiyaha xisbiga wadane doctor ciro markaad dhegaysatid labada hadal kala duwan ay ku hadlayaan
كوميشن كو خليه هي وان دمهين وخلبا وان هشيني ان مخايتي ان روها ان عبد الله عيد عبد الحيران و خوغلادين و خي ديب لو بلاو عين عبد الحيران خليه هي ان وخل اسلو اسلو اوغاني بوغي انو نوقدي اي ما كور دفرين بو لا دفري يا انو غلاد انا سو سمستا مو بيم بوها انو نوقدي ميدابا و ايو شيغان انو ييك سو بخاي حقيقة خاصة ربنا لقى قادة تلابه وحنا كنا نطلبني إن ميلها عن كعبان النوران سيتين الوفري ومعنيه تاي دبلوماسية بارو دبلوماسية وحصل كوميشن القديمين مشيين شو من اللي هشيو ومشيج مكتئب وين يا بابا أبدا تدخل خلقني أنا ربع أبدا بس وقعد كم اللي اسمه وحاي إن أي دبلو بلعبان لشقين تي جديدة كوميشن كوميشن إن لا تشقيان وطني هذه تاسوا كوشيسنا لكن وكذا دوا مركا arugo saasooha in khilaafaadka isku yimid ee buugaan wal helay waxa noqday buug ka soo baxay dawladda oo sharaya ayuu marka buuga dhibaatooyin soo leey of course marka isbuug leey buug waxay warqadaha warqad lagu codanay weeyeen tii la saxayha ila wax isbigiye aduu yahay konton ama boqol xabadood hal cod loo kala qadiyay waxa faniga ajibki qosol kale een doorashadii madaxweyne siilay firiga waxa laga bediyay 80 cod tan waxa laga bediyay 80 kan balay abuu noqday 80 kun siilay waxa laga bediyay 80 cod oo siilay qoladana waxa ku badan kulmiin ku xiray ku badanay 80 kun marka 80 ka sabo ayaa ajiib ah soo waba number ma idu waxba ajiib ah number kan mar 88 kula socday midna hal siiro lagu daray midna saddex siiro lagu daray waa wareer ba taasi 80 hadii mar ku shakiisan doona hadii mar kan waa falanqad siyaasada hadii labada kooxood is fahmi waayaan dadka shacabkiina ay ka qancaan qolada komishanka maxkamadda sare ee dalku awood moodo inay soo fargeliso waa walaalada oo waxay horta maraysaa doorashadu markii hore waxaan horay u sii faaloonay doorashadu markii hore waxay maraysaa xukunkeeda si loo kala xukumayo koo waxa xukumay shacabka shacabka awood leh oo soo kala saaraya cidii madaxweynaha noqon lahayd shacabka hadii talaysi xukunkii socon waayo waxa ku xigeysa guursida iyo ku xigeysa oraas asaasi isaa kala yeela garasa hadii taas socon waydo maxkamadda sare ayaa kala saaraysa sabab garan marka intaas process ayay maraysaa wali harsan marka xawarka wali inay tahay too early laakiin haddii ku noqdo halkii hore een waxa uu anuu aaminsan shakhsiyan in ku dhamaanayso ايش سلاسل هو هذا رشيد بها لو قبطه اما عود كدي بها لو تريو اما دوله لا قبصدها نقطه دوله لا قبصدها وها نقطه كوليشن ما قرتي اما ان مخوها ان حق بلا حزب وطني ولا تها تنازلوا ما هو دلكيسي ادو خصب حلوي ما لكن لكن هي بلا ان حزب كل بيت تنازل نفتو هدي مرق سي بطو وادي كرتا دي دي لو هو حيبا عدينا مسو اما نمبركي سو دوادو تي مر هدي ما سيدا لو شغلو بيو لحيبا ان واحد بقى سي نقطه هدا ساداش نقطه ها نمبر كان لكو قرن ميشا وا مغالو كاتيرسان ساحل سي شيغان او بربرا مركا واخ حق لو ليهي ودني دلبن كرا ان ايريدا وخي كدعي دبلو بارو دبلو قاد عدكا لكن تهرجيسو كلو ما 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 سو ما سو فرغل ليش خلط لا هلي ايريدا سو ام بوها بودو لكن ايريدا خلط كدعي هدي حتا قولدان اي كو قنعي وايان سو سامي كوما يلان سا دمان دورشدو ودن مرد الشكي بس وقلي بس كل بها سمرد الشكي سو قال ماشي سامين تي ولا شكي جدا ولا حتى واحد شكي بو نقول يا سكونا سيدي كينيو كلا ان اورك محال هذا يعني ناسا ها او كلا اللي هذول نيك هو نيك بلا ان اي سي ناسا الكتريك هذا سوري روي ها اللي بتلي يعني نقول صح ولا نقول بتلي يعني ما هم سنين مركا ان waxay baas kala bala filaya laakiin ugu dambeeyay waxa ku dhamaanaysaa war hadal iyo noqday hadal iyo noqday ku dhamaanaysaa maxay ka baran karaan sidan kalmadda afkaaga aad markii hore ka sheegtay waxay ahayd sida caalamku ay ka dhawaajeen kiigi ama furuhi ixtiraafka lagu raadin lahaa ee Soomaalida haddana waxaan aragnaa xilliga soo baxay iyo isqabqabsiga iyo waxyaabaha jira een sidee loo arkaa markaa markaa saa ku sheegay nabad uu bay ku dhamaanaysaa iyo xasilooni ay ku dhamaanaysaa meesho dadkuna oo ogeyn qiimaha ay leedahay Soomaaliland iyo sacrifice-kii loo soo sameeyay tadxiyaadkii loo soo sameeyay dhan walba marka dadkan kacsan ee waa iska labada cisho hore walaal dadkii la qarciyay baahin ma oran karo simply dadkii kharash ku bixiyay time ku bixiyay gudaha dibadda lahaa xisbiga taageeray waa iska hawl yar dhawma lama oran karo waxa weyn la qarciyo cadaaladuna
waa in la helo si loo helo maxay nidaam iyo sistem kala dambeyna reer Soomaaliland maxay ka baran karayaan xilligan wax tababarinta doorashooyinka? Waxay ka baranayaan dee in wixii dhacay laga taxadiro mar dambe dhaceen, oo weli aan ognahay inaanay dhammaan dhibaatadii. Dadku qaar baa dhintay, qaar baa dhaawacay, qaar waxtarada yaalla, maanta baa burburtay, welina dhegtu way taagan tahay. Maxaa dhici doonaa leeyihin mugta? Marka ina waxaa sidicin baa laga baranayaa in wixii khaldamay la saxo oo la ogaado waxay ahayd baa laga baranayaa in muxuu ahaa muraaqibiinta raxed la kordhiyo, in kamarada lagu xiro meesha laga codayn lafteed si aan loo dafira hadhowti wixii dhacay. Waa imika mid baale waa la riixay, mid wax lewaa beentood, mid baale waa laga saaray meeshii, mid wax lewaa beentood. Marka si loo haa in kamarada lagu xiro meeshiiba dhaqaalo badan lagala hadlaa dib dambe, laakiin waa wiili ilmo yar oo koraya oo talaabo barada, inkastoo hadda wax aad loogu farxaya ahayd, haddana macnama leh burkan caalamaad dalalka waaweyn Soomaaliland ka aasan waayeerkii standardka ama heerka doorashada Soomaaliland waxaa la isla giray kanan joogno inay ka sarreyso magaraka Bush. Madaxweyne hore Bush kee yaraa doorashadiisi hore gobollo dhan baa laga shikisa, Ohio kale baa laga shikisana meel kastoo Soomaaliland laga daawanaya ama caalamka gudihiisa. Horta dhammaantiin wada salaamina dadka ku xiran TV-ga Bulsho TV caalamiga, barnaamijyadiisa tayada leh oo anaguna ballan qaadnay inaan qaybta libaax ka qaadanayno. Laakiin waxaan usoo jeedinayaa reer Soomaaliland in ay nabad iyo naruuro ku noolaadaan, dalkana ay u naxariistaan iyo dadkoodaba. Waxaana way dhammaanaysaa, waxaan kusoo gebagabeynayaa waa la doogayay ayaa la tacaroon. barnaamijka daawadeen waxaad kala socotaan waa Bulsho TV North America, gaar ahaan studiyahayga magaalada Minneapolis. garabkayga waxaad ku aragtaan saaxiibkiisa Ciid Jamaal iyo anigu Cabdaar Cabdiya. waxaan iskaga tegnaa sida caadada ahaydba salaatu islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bis